Dafurka Skyway Mall, Somali Markiz oo ka kooban dhowr iyo toban dukaan iyo cargo office ayaa laga daafuray magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga. Gabdho Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Sagal Xasan iyo waliba Samsam Saalax ayaa shaqo abuur ka sameeyay magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga, waxaana xaruntan laga hirgeliyay xaafadda ay Soomaalida u badan tahay ee Yusuf Baasha oo ah goob aad u mashquul badan, waxaana ku badan Soomaalida. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh dalkan Turkiga iyo waliba jaalida Soomaaliyeed. Muhiimadda iyo waxqabadka moolkan waxaa sharaxaysa Sagal Xasan Cabdulle oo ah mulkiilaha guud ee moolkani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaalida dhammaan meel walba dunida daafaceeda waxaan ku soo dhawaada Skyway Somali Markiz. Waxaan meeshan kala duwan waxaan rajaynaynaa insha allah biidni illaahi baarik inaan maxaan ku yihahdaa gacmo furan ku soo dhaweyno oo meel walba delivery online iyo wax walba loogu shaqeeyo. Meeshan waa goob weyn oo business center ah, waana nuyu. Si kastaba ahaatee, waxaa ku soo badanaya dalkan Turkiga ganacsiga Soomaalida ay ka hirgelinayaan magaalada Istanbul, sidoo kale waxaa suuqan ku dhex yaala goob cafeteria ah oo loogu talagalay in ay ka cunteeyaan kana caweeyaan macaamiisha moolka weyn ee Skyway oo laga daafuray magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Turkiga ayaa baahiyo weyn u qabaa helista mool ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Moolkan ayaa la rajaynayaa in bulshada Soomaaliyeed uu ka haqabtiro adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin. Bashir Cabdiqaadir, TV-ga Shabeelle, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.